soo dhawaado waa walaalkiin zawaaj. Waxaa maanta marti idin ah walaashiin Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Badmaax. Dad badanoo meesha ku jiro, Rayaan waxay u yaqaanaan inay tahay qof kalluumaysato ah oo Badmaax ah, halka dadka qaar ay u yaqaanaan Rayaan inay tahay qof waddo mooto bajaajt, halka anaga dhan aan ognahay inay tahay qof qoraa ah, haddana qoraa da'yar. Birtoole oo taariikhdu ku beegan tahay 15-3-2018, waxaa ka dhici doona hoolka Hano Academy, macaadka Hano Academy, bandhigga buugga ay soo bandhigayso walaasheen Rayaan Abuukar Cali. Waxaan ku faraxsanahay Rayaan markii ay dhahday mootaa wadi karaa, in dadka Soomaalida ah ay ku dhiirigeliyeen in moota ay waddo. Waxaan ku faraxsanahay markii Rayaan ay dhahday waxaan ahay qoraa oo waxaan qoray buug ama dhigana ciwaankiisu uu yahay hageyn gurigaada guuldarada, in ay u istaageen dhalinyarta magaalada Muqdisho ayna u ballan qaadeen walaasheen Rayaan inay u qabtaan bandhig buugeed. Marka muddo ayay soo socotay in walaasheen loo qabto bandhigga buugga, in loo qabto isbuucan waxaa soo socday, abaabulkaa soo socday. Haddii Ilaahay una gaarsiiyo Birtoole oo taariikhda ku beegan tahay 15-March 2018, maalinta Khamiista galabka 9:00 ama 9:00, iskuulka Hano Academy waxaan ku qabanaynaa bandhig weyn oo walaasheen Rayaan Abuukar Cali aan ku dhiirigelineyn. Rayaan maanta haddii ay wax noqoto, waxay ku noqotay dartiina, sababtay tahay in ay shaqaysato xirfadeeda, inay ka faa'iidaysato in moota ay waddo. Waxaa ku dhiirigeliya adinka in ay wax qorto, wixii ay qortayna ay soo bandhigto. Waxaa ku dhiirigeliya adinka marka Rayaan kusoo dhow, asxaabta dhammaan way ku hambalyayaan, waxayna kaaga mahadcelinayaan inaad tahay qof aad adag oo maanta mooto bajaaj ku shaqaynayso, iyadoo duruufo badan ay jiraan, iyadoo caqabado fara badan ay jiraan. Magaalada Muqdisho mararka qaar wadooyinka iyo laamiyooyinka oo ah jaam ayaa Rayaan waxay ku wadaa mooto bajaajta, way ku shaqaysaa, iyadoo markaas maaraynaysa nolosheeda iyo nolosha familkeeda, iyadoo xaaladaas adeega ku shaqaynayso ayay haddana waxay isku daydaa xilliga ay nasanayso inay wax qorto si ay u soo saarto buug. Taas waxaa sii dheer Rayaan inay tahay qof xilliga jawiga badda uu degan yahay ama aysan kacsaneyn, qof u shaqo tagta kalluumaysata. Marka waxaan jeclahay Rayaan inaad salaamtid dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo salaan badan kuusoo diray inaad salaamtid. Maasha Allah, dhammaantii salaanta waan idinka qaaday. Waxaan idin leeyahay aad aad u mahadsantiin maadaama aad dhiirigeliseen. Thank you so much. Mar labaad aad iyo aad aan idin jeclahay. Xataa walaalahayga maanta haddii aad niyad iga jabin lahaydeen, xitaa ma joogsanay, laakiin hadda hamigii aan lahay, hami ka sarreeya isii galo, maadaama dadka qaar markay arkaan ay ammaanaan. Waxaan idin leeyahay love so much. Soomaaliwal meel bay joogto way iscaawiyaan, way isgarab galaan. Aada umaasantiin inta igarab gashay, inta idhiirigelisay, inta ijecel, inta isoo xilinaysa. Wallahi really hamiga aan lahaabo inuu irumoobi rabo ila agtaa, maadaama walaalahayga Soomaaliyeed dhalinyaro ku nool duleedka Muqdisho ay idhiirigeliyeen, haddana ay igu sameynayaan buugaygii bandhig. Wallahi aada aan faraxsanaa naadiga akhristayaasha xamar oo ka dambeeyay in bandhig lay dhigo, iyo Axmed Zawaaj oo aada ugu mahadcelinayo, waa midka i garab qabtay, isoo saaray. Maanta meel walba oon isdhaho meeshaan waxbaad ka qabsan kartaa, qofka igu garab gala, igu dhiirigeliyo, maanta waxaa qabsa idhaho waa walaalkeen Axmed Zawaaj. Waxaan leeyahay wallahi gacan weyn hala siiyo walaalkeen, mar walba hala taageero. Anigana waxaan leeyahay aada umaasantiin intii taageerto. Beri waxaan u qaban rabaa buugeygii hageyna guriga guudara oon qoray, oo ka sheekeynaya waxyaabaha guusha lagu gaaro, maadaama aan jeclahay guusha in la gaaro. Dad badanna ay ku hamiyaan inay guusha gaaraan, sidee wadadee loo mari karaa in guul la gaaro. Wallaahi buuggaas waxaan ka qoray waxyaabaha guusha lagu gaaro, maadaama aan maanta noqday qof famous ah ama bulshadu jeceshahay dhiirigeliyaan. Waxaan isdhahay guulata loo gaartay buuggaas, sidaasaan ku qoray. Sababihiisu waa taa, inkastoo oo guusha dunida ay waxyaabo badan ku imaadaan,
حامسنا قوش الدنيا ذوق في عننا جاري ما دام مر والبا ما هانتي ذا قوش وحاقول لها قفكم مركو هرمر جارو ومد صومالي دمانت ذا جعلادان قف الحيسان كرا اما الدنيا ذا ما انت ما قاع كله ونقضو ان مركو اقريد سكفكرا انت اصبو اقول والله وحان لاي هاي هذا ضمها سنتين إيسو هنبلين إس والله ميذك قارو أتبادنتين وحانو ملانا يا وادي قرب كشين مرو بو قرب كي قد تاقنتين عني ون قرب كينا تاقنا هاي أنو حان رجين يا كوي قهو سياما قبل هفعي إنا ندير قليو وشقايس تدهو وان أني قنا قرب قلو وحان رجين يا إنا تبوغا يغا كسو خيب قلي دونتان بندقيسا بوغان هاقين قول قول درل ده هايو إن كلي قوفك أخرستين وقول قارا إلتا وحيبا هم فرع يدو سمايو مرحبا انا اشهد ان اكون هناك ان انا اشهد ان اكون هناك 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 ان dadka magaalada muqdisho joogo gaar ahaan dadka academic ah ardayda waxbarata iyo qof walba oo janis u heli karo in brito wala 9 saac ibar in inuu kasoo qayb galo bandhig loo sameeyay walaashiin riyan ee bandhigas waxa lagu qabanaa in iskuulka ama machadka hano academy machadkan academy wuxuu ku yaala ama u dhow yahay jaamacadda plasma qaybta banaadir ama sabiano wuxuu kasoo sokeyaa jaamacadda al imra sidoo kale wuxuu aad ugu dhow yahay جامعه الجزيره قيبتا انجينيرينك ايو اادو ugu dhow yahay marka en waxa ogaata qof bil aadan ah oo hami la hadii aw ku dhira gelisid hamigiisa in uu karumeey ama riyadiisa in uu karumeey in aa suurta gelisa bulsho far badan oo rabta in meel ay gaaraan in aa ku garabsiisa meeshii erbeen in ay gaaraan waxa raba meel fudud inaa in ka fansiyo adduunaha markii laga hadlaayo ama dadka hormaray قفكو ذا اللي توي عاويان قفكو ذا همي قال له رياضة له قول كلا إربا إن أميل قارن ويجا عن قبطان وحيسيان وحيابي أفض ذين أي إن أو قارمشي أوربي أنا قهدي أنا سومالي أما هدي أنا هدا نيرت سومالي محانو لقدبون وحانو لقدبون قفكي أباهن إن لعاويو إن عاوينا ددك دنيرته إن دي رجلنا إن ولاشين ريان وكلا توح بي قرتي مركي وح قرتي هدي بو جيذا aan loo amrin oo dadka loo iibgeynin oo bandhig loo sameeynin waxa laga yaabaa hamigi ay lehed ama damici ku jira ama riyada ay lehed inay u suurto galbeeso laakiin markii bulshada fara badan intay imaado ay bandhigeeda ka soo qayb gasho ay dhira geliyaan ay niyad u dhisaan ayna u sheegan in ay tahay qof muhiim ah bulshada Soomaaliyeedna muhiim u ah haddana buugta ay ka gataan taas in ay u suurto gelinayso rayaan in ay ku fikirto إن أي صوصرت بوكلات إن صوصرت مركا إن قارق مصعكر شذا الآن بالآذن كنا مصعكرا أيقون وحعونين هادنا آن هيلين دي رجلين كفلن أو دنك مسكح ذا أما هرمرين تا آدمها مركا إن أي ذو قف دمر أه ولا شين ريان وآدو الدائر وعي كل يرتا إن أي ودو موتو إن كو دو ودوين جامع مر إن حالها قارنا أي كهر مالا مرحلة آدو واضح ان تاس كمهر استاغين ان اي درنت علاس اما هدفكي اربت ان اي غارتو كما اي سون استاغين علاس كاس قبتنا من يجبن او وخي سميساي ان خيلغا اي شقيسن اسما ان خيلغا اينا سنه سو ماركاي كو جيرتنا سينادا ان اي وخ قورتو اي قورال اي سميس ماركا قف خيلنا شقينايو خيلغونا سنه ان وخ قورايو سي قورال كاس ان انغ وخ اوغا فايدنو waxaa dareemi kartaa qofkaas inuu naga mudan yahay in waxyaabaha facility-ga ah ama waxyaabaha u fududeynaya qofkan inuu meel gaaro inaan ku garabsiino sida een markay buug qoreyso kala to in aan fikirkeeda aan si riixno aan si caawino markay qorto kala to tafafirtirkan aan ka caawino marka gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ugu mahadcelinaa ama Soomaali meel walba ay dunida ka joogan een in mar walba ay ila soo xariiraan mar walbana ay u rajeeyaan guul dadka naafada ah een dadka danyarta ah ama dadka minority-ga ah een mar walba gaar ahaan aniga aan wax qawanaayo ama qof shaqo ku jiro oo nolol maalmeedkiisa wato inta uu imaado si lama filaan ah aan ku dhiirigelinayo in shaqadiisa uu sii wato shaqadaas een institution gooni ah ma qabti een hay'ad gooni ah ma qabti macnaheeda laakiin een dadka Soomaaliyeed
ayaa waxay jeclaysteen in la caawiyo dadka danyarta ah ee maanta aan u haysan fursad in ay la tartamaan dadka nolosha macnaha gaarka ah ka sameeyey ama dadka ganacsiga heer sameeyey. waxaan aaminsanahay inta u shaqeyn lahayd xafiis, hal xafiis intaa ka shaqeyn lahayd, hal xafiis intaa ka shaqeyn lahayd ama dhowr qof aa u shaqeyn lahayd, inaad u shaqeysid bulsho aada u fara badan. qof walba wuxuu ku riyoodaa inuu ka shaqeeyo kambani aada magac u leh adduunyadana laga yaqaano, laakiin wax ka fiican male bulshada soomaaliyeed inaad u shaqeysid. soomaali meel walbay joogto in ay kusoo wakiishaan, in ay kusoo dirsadaan, markaasna aa caawisid dadka danyarta ah, wax ka fiican malaha. inaad apple ka shaqeysid ama microsoft inaad ka shaqeysid ama nokia inaad ka shaqeysid waxaa kaaga qalisan in mujtamaca aa ka dhalatay ee soomaaliweyn ah in intay kusoo saartaan ay kuu diraan howl, ay kusoo wakiishaan, aynu ku dhahaan waxaan rabnaa inaad hawshaas noo qabatid, ee dadka danyarta ahna aad dhiirogelisid. anigoo ku faraxsanahay inaan u shaqeeyo bulshooyinka soomaaliyeed, inaan u shaqeeyo aada ugu faraxsanahay. waxaan kaloo ku faraxsanahay in bulshada aan ku dhiirogelino in aysan nolosha ka quusanin, in bulshada aysan ka quusanin in nolosha aysan ka dhicin, in dadka danyarta ah ay aaminaan in ganacsiga yariiska ah ay haystaan uu uga qaalisan yahay wax walba. marka kaliya waxaan rabaa inaan sheego, marka shirkadda ugu weyn ama ugu muhiimsan oo loo shaqeeyo inay tahay soomaaliweyn in loo shaqeeyo ayaa ah shirkad ama ah kambani. dadka ugu muhiimsan ee loo shaqeeyana waxaa ah dadka naafada ah, dadka curyaamiinta ah, dadka laga tirada badan yahay, dadka minority-ga ah, iyo dadka maanta aan awoodin in fariintooda ay gaarsiiyaan meel aad u fog. marka waxaan ku faraxsanahay in aniga aan iska fogeeyey in hal xafiis aan ka shaqeeyo 10 qof aan u shaqeeyo, aan ka doortay in soomaali weyn aan u shaqeeyo, in bulshada oo dhan aan u shaqeeyo. shaqadaasna waxay noo suurtagelisay in maanta rayaan oo dad badan ay barteen aan kula kulana si lama filaan ah ayadoo gadaysa buwaag. buwaagtaas ay gadaysay markii ugu horreysay aan la kulmeynay ahayd waxaan ku dhiirogelinay in aysan nolosha ka quusanin. qof walba horumar gaarana dadkiisa uu caawiyey uu ku dhiirogeliyey, taasna ay suurtagelisay qofkaa inuu horumar gaaro. haddii aniga aan u imaan lahayn, uusan ilaahay soo waafaji lahayn rayaan inaan u imaado, fariintaydana markaas aysan ka soo jawaabi lahayn soomaalida ku sugan Scandinavianka, USA, Canada, iyo meel walba gobol walba oo waddankeena ka mid ah, maanta riyaan maysan u suurto gasheen in ay shaqaysato ama in ay waddo mooto bajaaj. marka haddii aan ahay soomaali, mar walba waxaan ahay dad isjecel, dad isku danqanaayo, dad isku diirnaxaayo, dad aaminsan in shaqsiyadooda ay horumari karaan, dad aaminsan in kooda danyarta ah, kooda u baahan caawinta, in ay caawiyaan horena ay u wadaan. waxaan idin leeyahay dhammaantiin is caawiya, isgarab gala. waa anigoo rayaan ah. wallaahi waxaan aada u jeclahay inaan dadka masaakiinta caawiyo oon dhiirigeliyo sida shal aniga lee dhiirigeliyey. wallaahi markii ukadis igaga dhigay barnaamijkaas uu isamay aadaan u farxay. farxaddeeda maantaas ma laisoo koobi karin. marka kaleeto dadka lacagta haysta uma maleeyaan inay qof kale ka hooseeyo. mar walba ood lacag yaraysatid waxaad ku fakiraysaa inaad dadka kala caawiso, laakiin lacagta marki aad heshid waad dhumaysaa. anigu ma rabo markii aan lacag helo inaan dhumo. walaalkeena axmed sawaajin inuu dhumaayo ma umaleynaya. waxaan umaleynaa inuu dadka soo xasuusan doono oo wax u qaban doono. sida aan hadda ujeedo wallaahi aadaan ugu farxay. maanta ma jiro wiil soomaaliyeed oo halaasa wax qabada qabanayo oo maanta dadka caawinayo, oo maanta inti intuu aado qofkan caawinayo, qofkan kale caawinayo, oo dhalinyarada soo xasuusanaa ma jiro. marka anaga inaan isdhiirigelino, anaga isgarab qabano, farafilkaaga maarata soomaalidaanana kalama harno. marka hal sinjiya isla wadanana, hal islaama isla wadanana, inaan is caawino, anaga isgarab galno, isdhiirigelino. mar walbana waxaad kala kulmaysaa markii aad haweenta ood shaqaysanaysa xalqada badan inaad shaqaysato, horumarkaaga dad badanaa kaa hor imaanaa. laakiin looma joogsado. marka aad wax aada u jeedid, hami aada leedahay, wixii ka sokeeya haddii aad fiirisid waad cabsanaysaa. laakiin haddii aad indhaha xirato ood gudubtid ma cabsanaysid. ani waxaan ku fikiray nolosha dhan wixii laflagaadaynayo, wixii caynayo, wixii dhiirigelinayo inaan dhagaha ka xirto, indhahana aan ka xirto. intii sanna indhahayga u furo, dhagahaygana u furo. marka waxaan idin leeyahay, xumaanta xirxir, samaanta faafi. marka mar walba way iska warjecliyihin. markii aad gudaha u gashana way iska calool jilcan yihiin.
oo tiraa maxaad saan ay dhahaysaa maxaad saan ay ugu sameeyaysaa wax lagu leeyahay iska raali noqon marka horena waa lagu indhaha lagu gududina marka waxaan idin leeyahay intaad indhaha gududin ooda xumaan samaynin mar walba waxaad ku dhiirigelisaa qofka kaayar ama qofka isleedaad uu ka dan yar yahay inuu shaqaysto hamig uu leeyahay inaad u horumariso maanta anigu ma awoodo qof walba inaan shaqaysiiyo laakiin waxaan leeyahay qof walba fikraddiisa maskaxdiisa inta ka shaqaysiiyo ha shaqaysto ana shaala maskaxdiinaan ka shaqaysiiyo waxaa dhihi jira hebelow shaqa iisoo raadi hebleysaan iyo qof wax kuu qabanaysa ma jirto qof walba ballan been kuu dhigaa waqtiguu kaa luminayaa hamigu kaasoo ridayaa marka waxaad ku brogaraamsaa qalbigaaga inaad shaqaysan karto qof dadaalaysa aad tahay hamigaagana mar walba u rumoobaa mar walba waxa aan niyadda ku hayo maasha allah way ii rumoobaan markii aan isdhaho meel hebel haddii aad aadi lahayd mar walba way ii rumoobaan hamigaygu wuxuu ahaa gabadha soomaaliya keliya bajaajka ku shaqayso haddana waxaa ku fakaray markii aan shalab shaqada raadinaya nadaafadii waxaasi waa kasoo daalay bajiyo waa gadi karay sambuusaa gadi karay ma aana rabin waxaan rabay wax aan nolol maalmeedkaygan kasoo dhacsanayo horumarna aan ku gaari karo maxay noqon karaan nafsadeeda halis waxaan u geliyay maanta inaan horumar gaaro hamigaygana aan hirgeliyo markii aan hamigayga hirgeliyo dad badan oo iga hooseeya aan wax u qabto nolol maalmeed keliya laguma ekeyn karo waxaad u baahan tahay wax walbo maanta adii tiraa waa cuna waa cabaa wax ziyaada ma laha waxaa la rabaa inaad noloshaada saka ka bixin kartid wax sadaqaysan kartid wax walba aad ka qaban kartid laakiin haddii aad tiraahdo maanta bis nolosheedaa cunayaa kaliis cunaa naqanayaa qof walba wuxuu ku leeyay waxaan u shaqeeyaa inaad nafsadeeda u shaqaysto nafsadaada keliya maahan nafsadaada u shaqey midda dadweynaha u shaqey midda dhalinyarada dhibaataysan u shaqey wallaahi maanta waxaa jira dad badanoo xanuun iga haya aan arki karin waxyaaba ay sameynaa laakiin awood umada inaan nolosha iska bedelo waxaan awood u leeyay qalbigooda inaan bedelo bis oo aan ku dhiirigeliyo inay shaqaystaan inay dad badanoo waxaa jirta dhalinyaro badanoo duleedka muqdisho ku nool oo aana waxba shaqaa aan haysan oo ka darbidaayo waa baahanaa baktiyaa loo cunaa dad badan oo waxyaaba xunxun sameynaya jiraan marka waxaan leeyay dadkaas dhiirigelinaya inay shaqaystaan maskaxdooda ka shaqaysiyaan wax dunida yuniig ku ah intay raadiyaan horta qof walba oo maanta dunidan wax sameynaya muxuu ku dheeriya sagaal biloodoo ku dhashay aadna sagaal biloodoo ku dhalatay marka waxaan idin leeyahay qof wax ku dheer ma jiro qof isoo wax yaqaano calooshu idis ka soo baxa ma jiro oo maya marka waxaan idin leeyahay horay u socda mar walba dadka guuleysta naqda waxaan jeclahay soomaaliya dad dunida dadka ugu horeeyo ee waxyaabaha yuniiga dunida ku ah soo saara laakiin hadda ma nihin dadka waxay ku leeyihin anagama anagaa gaarna dadkaas anaa jaanib waayo qalabay haystaan qalab ma haystaan maskaxay adeejinayaan dadkan inaad maskaxdiina adeejisiin horumarkiina aad maskaxdiina ka maagtiin ood isdhahdiin waxaad waa samayn kartaa saddex mar hadaa sugaa samayna waad samayna laakiin haddii aad dhahda ma samayn kari goormay samaynaa maba ka gaariya ma anaa u dhashay waxaas qabiilkeena farac muulahan may may war ciddeyda wax bad ku jiro iska dhaafee malay xataa jabkiis ma soo qaban karaan waxaa la yidhaha riyaane firkaaga maa kaluumaystaa maya waaya firkaaga ma bajaajleya ku jiro bajaajka ma qabiila loo bartaa mamay wallahi waa xifrad ilaahay igu manaystay iyo fikrad gooniya inaa malay ka kaluumaysta dadka qaar ma aaminsan dadka qaarna waxay aaminsan yihiin oo ihubo oo arkay marka warka markaad aragtidii markii lagu sheego kala duwan dadkii arkayna maantaan iyo markaad furi kara marka aad kaluumaysanaysa riyaane ilaahay ka cabsa ma kaluumaysta dad ay dhehen wallahi inaad kaluumaysa dad ma umalayaa laakiin qofkii oo isdhahaayo riyaan ma kaluumaysato ninka kaluunka dabaaya muxuu idheeryaa in habara dhasho hooyo ay dhasho anigana wax may dheero sagaal biloodoo ku dhashay sagaal biloodoo ku dhashay ilaahay wuxuu siiyey bis inuu imaamulo xakun ah inuu nimanka naga awood sareeyaan boqol ay yihiin anagana fifteen ahna laakiin awood iyo xoog iyo caqli kuma dheero kuma dheero wallahi wuxuu ku dheeryaa bis dhanka nidaamka waana waan u qarsana nidaamka inay ragga naga sareeyaan because ani fifty aasina waa hundred laakiin ma aaminsan inay shaqada igaga hormari karaan hamigaygana ay gadaal u ridi karaan really marka waxaan leeyahay gabdhaha isdhahaayo niyadda aad ka jibinaysaan ragga qaar ay dhahayaan ma shaqayn kartid naagaa tahay dadka qaar hadda waxaa arka dhahayaan bajaaj aan wada bajaaj maa wada ahaa gabarba bajaaj ay wadaa idhahdamid waa ii imaada markaas waxaa ladhaha gabadhaas ninnin camal waa bajaajay wadaa koo toban bilooda ku dhalta marka wallahi wax kuma dheeri ma dahaminaysaba ana bajaaj joyskayga ma aheen laakiin waxay ahayd wax aan horumarka gaari karo maanta magaca ku yeelan karo nolosheedana aan ka maarayn karo maanta sambuusa gada hadii la dhaho intiina waqtigiina maada igu lumi laheen sambuus waa la gadaa ish mushkila
been miya ceeb maahan marka waxaan ku fakar wax dunida unique ah aniga nolosheyda aan ka maareyn karo familkayga uga farxin karo wallahi gabayga igu horeeyay on tree wuxuu ahaa hadii aan dib u xusuusto dhalinyaro ay dhamaantiin dhawaaqay dhageystay dhalleel hamoodina dhacdo weeye dhacdo igu dhacday aniga inta noola dhaqaaqda cid dhiirigeliso dhabarka ii dhirbaxdo horay dhaqaaq igu tiri kumay dhalan dhulkeena ciil baan qabaa calooshaan ka weeyaa cudad baan dareemay cid icaawiso caruurnimadii isiisa caalamkan ma imaan intaa fikiro foolkii qabsada fiifirshi familkoo faa'iido doon haddaan familkay ka farxiya fariid baan oo facay waanu faanaa waxaan ula jeeday marka hore waa ciishooda qof shaqadan hoo idhaahda ma arkin qof maanta rayaanay shaqayso kartiis ku yeel bajaaj wad badgal idhaahda ma arkin si fiican aad yar marka waxaan ku fikiray inaan is dhiirigeliyo oo familkayga aanta u fikiro qorshe degan u galo aan ka farxiyo haddaan familka ka farxiyo fariid baan oo facay waanu faanaa marka waxaa ii diidaayo inaan fariid oo facay oo faanaa wallaahi heese kaloo badan qabyaalina way jirtaa hees kaloo waxaa jirta qabyaalada ka tiriyo waxay ahayd qoloqolo dooni mayna somalaay qoloqolo dooni mayna somalaay qabalada diida somalaay qarani maqaata somalaay qorayga dhiiga somalaay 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 diida diida qoys qoys diida diida qoloqolo diida diida dagaalada diida diida dhul shisheeya wallahi heesta way badan tahay laba mar inu soo cishe mase sida muusig markaan u qaadaay gabdho badan oo waxaa arkay qaaqaawan oo jirkooda asturanaynin ayadana waxaan ka alifay heesa ma is asturaan jirkii gabdhihii waa naga fasahaadiseen gabdhihii waxaad tusteen inaa gabdhaha qaaqaawan aad doorbidaysaan maya gabdhaha xijaabka gashan haddii aan hal mar isla wada dalbano waxaa dhacayso inaan annaga gabdhihii aan ixtiraam xijaabka u yeelna xayaysiinna aanu samayno si aakhiradoodana ugu badbaada ayagana ay qiimo u lahaadaan laakiin markii aan samayno gabdhaha qaaqaawan keliya xiiseynaynaa midda oo shafka u feedan yahay v a b da e six bag adduunyada leh maya haddii aa fiirisa gabadha xijaabka gashan haddii aa qiimaysa gabadha xijaabka gashan beri waxay leedahay anaga qaabnaashada waaba laygu nacay hebele xijaabay xirtada xijaabka xirto wallahi stel aan aqana hebel waa isoo doorbidaa marka waxaan ka tiriwaxaan dhahay hablaha soomaaliyeed hanaankoodan hagaagsan hibadii rabu ugu deeqay xanaaneeyo hagaaji xijaabka xiroo xayaysii hablaha soomaaliyeed hanaankoodan hagaagsan hibadii rabu ugu deeqay xanaaneeyo hagaaji xijaabka xiroo xayaysii haweenkan adduunka jiro hormuudkooda baynu nahay hablaha hoganka kacaya horseedkooda baynu nahay haweenkan adduunka jiro hormuudkooda baynu nahay hablaha hoganka kacaya horseedkooda baynu nahay markaan xirinaay xijaabka waxaanahay xuurulcaynta dunida loo qiray xariirta markaan xirinaay xijaabka waxaanahay xuurulcaynta dunida loo qiray xariirta ergaas dhedheel maaha wallaahi xijaabkiina xirta is dhiirigeliya mid walba waxay ku dhiirigelisaa midda kale oo qaawan inay xijaabka u xirto beri cadaabaa kaa horeeya aakhiraya maanta adduunyadii jirkii waa ku iibisay tumoor ayaa kaa horeeya maya waxaan leeyahay xijaabkiina xirta idinkoo asturan aad gadmaysaa waxa lagu gadmo waa af soomaali waa ninka sida aad usoo jiidan karto ma ahan inaad isqaawiso shafka aad feedato laba habeen laba habeen ka badan broobeya intaa dartaa ku jirto dib uga soo laabtana laakiin arag gabdhaha oo xijaab la-aanta ah laba habeenaa labada wadana habeen saddexad waxaleya saaxiibay i qale gaag waba ka shakinaa iyadoo ka shakinaa marka waxaan leeyahay xijaab la-aanta ma fiin walaa cawada wadaniya kaaga dhiganta ees kale waxaa jirta aan u tiriyay axmedawaaj waxaan dhahay maxaan dhahay axmed sawaaj axmed sawaaj wa wadani hestabigamsa axmed sawaaj wa wadani caruuriyo ciroole wa wadani kay wadaa ciseeyaan wa wadani caalamkanaa ciseeya wa wadani aan wadaa ciseyno wa wadani axmed sawaaj wa wadani axmed sawaaj waa wadani wallaahi ma aqaan heesta waxay ku celi axmed sawaaj waa wadani kaan wadaa cisey walaala wax malaxamee aqaan caadeeda kugu sheegaa axmed sawaaj waa wadani kaan wadaa ciseyna waa wadani aan wadaa cayaarna waa wadani caalamkana cisey waa wadani
والله إنه ويل ودنيا أو ودنك وشقينا أو ضلك وشقينا أو ضدك وشقينا عندي إنه وحوي عاد كم سهل أو جدين عرفت نافذة أو دير قديا أو وحوس ما برام شو سل لو عاويو إن ما أنت هدي قف أنه أسيق برام شو سمين لنا ما أنت خف أركل هملا ما أنت دو أنا ما أنت برام شيء سمين لنا ورياني شقيسه هو بقول كان ضرب وقت هذا قدو سانيل بجاش كان قدو أني ديه لأنه حس ديه والله بجاش كان لقوه مو ضد تاجرسه لكن نينك يدير قري أو ما أنت صحافة ضدك صحافة ده ما أنت ضدهم هالعلنا لكن نينك قلي قوني سحري صحافة ده برامش إيجس مستمع إيجت تجن نينك برامش إنت إيجس مستمع إيجت تجن بنيك بوقك تيجي دو أجهه نلمامد كان ريان ما أنت محاها شيء محاها مني سأنا تقبطه نينك ده هوا والله ما أنت دي عن بالضلال بيحنها ما أنت طبعاً بالضلال سيلها نينك عن مركع أحمد زواج سلوا ذي أنا مركع إن وحربا انا اعلاميو ان برنيقه بروحه كسوق يبقلايو ولالكي نور عبد جمعاله او اه ان قف لايف كوجا اما توبرن ولد وحاسيو كلو برنامج كبريمرتكو اه او قدبت كجيد دونو محمد صالح ان مار ابوان مار او اه ان لوف كوج اما قف ارتيكا بخيا اما لاتلن او سمهي قف كمركو خريل سمينايو اما قف كمركو غورسنايو marka waxa dareemaysa bandhigga walaashan ina loo kala harin ay ka soo qayb galayaan dhalinyarada magaalada Muqdisho ee ah dhamaantood youth activistiga ah ki dirigliyaha ah abriu wuxuu hadir ku yahay bandhigga Rayan Noor Cabdi Jimcaale en abwaanki ama qofkii gabi ay maasooyinka tirinayay abwaan mare wuxuu hadir ku yahay bandhigga Rayan hadii Ilaahay uu gaarsiiyo bir 9 saac iyo bar macadka Hano Ayaan Hano Academy معاد كهانا أكاديمي وقلو جامعة بلازمة طيبت بنادر أما سيبيانا أنا مركا إن فهل هل فرينا آمن سنة معنا أنا ليقى ما أنت هيان إن أنا لشقيه أما أعاويه ومركا موتدى إقدنا يسي أنكو ريحو برنيقى أن إقامنا يسي أنكو دي رقليه إن نلشي إيسان كقوسنا أنكو دي رقليه كلي واحا أسمينا وعيتهاي إن أيضا إيتا سومالي أنا ليقى أنا سومالي وناق مركا لسمينا أجر كيس وحالقيه لها الله سبحانه وتعالى مركه وحرجنا قفل بينو دي رجلين وسمين دون قبلها الدائرة اه همي ايه همي لذلة وحاربا انك كيف ايجشت مركه هل ارن علد جرت وعيتاي قفك مركو يهي ابوان وحو تقى ابوان كلت وحو كعد سنة ابوانك انو رب انو ابوان نقضو وكو قرب سي قف كان انو قولست لكن قفكي لو ايما ذا ايه تلاذا لو صوت دون تي ابوانك اها wuxuu u diidaa qofkii da'da yarta ahaa inuu abwaan noqdo sawtu maxayta qofkan wuxuu ka cabsanaa competition ama wuxuu ka cabsanaa tartan laakiin marka aniga abwaan ahay qofkan hammiga leh ee abwaanka oo iimaad hadii aan dhirigeliyo hadii aan u sheego inuu hore u socdo qofkan wuu guuleysanaa aniga ma guuleysanaa en qofkan markuu rabo inuu quraan noqdo markuu rabo inuu wax qoro wuxuu u imaanaa qof quraa ah wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan quraan noqdo qofkii quraaga ahaa ee loo imaaday ee talada laga soo doontay qofkii danyarta ahaa ama qofkii da'da yaraa uu cilina wuxuu leeyahay waxbaha qorin aniga qoraal ku daalay qoraal macno gooni ah ma sameeynaa waxbaha qorin sababtu maxay tahay wuxuu ka cabsanaa competition ama tartan laakiin hadii qof walba qalbigiisa uu u furo qofka walaalkiisa hadii qof walba uu caawiyo qof kale to waxa iimaaneysa sinaan waxa iimaaneysa cadaalad waxa iimaaneyno dhamaantood inaan guuleysano laakiin qofka ganacsadaha ah wuxuu ku maqan yahay qof kale ganacsadaha ah wuxuu diidan yahay inuu horumar gaaro kan abwaanka ah wuxuu ku maqan yahay qofka abwaanka ah wuxuu diidan yahay qofkaas inuu horumar gaaro ama uu ka sarmaro qofka quraaga ah wuxuu ku maqan yahay qofkan kale ee quraaga ah sababtu waxa wuxuu diidan yahay qofkan inuu horumar sameeyo ama meel uu gaaro wuxuu ka cabsanaa qofkan hadii bari uu soo baxo ay bulshada soo dhaweeyaan in qofkan uu cariiri booska uu kala baxo marka hal mid aaminsanahay halka mid aaminsana waxay tahay in dhamaanteen qalbiga aan isku furno qofka caawinta u baahan inaan caawino inaan dhiirigelino qofka u baahan inuu sameysto ganacsi yar ama small business qofkaas inaan aragtida oo la imaada aan u saxno wixii aan ugu dari karno aan ugu darno wixii aan ku caawin karno aan ku caawino kadib aan u sheegno in uu gaari karo horumar sawt maxay tahay adduunyada dadka maanta horumarka gaaray ee dad kale galbeedka ah bunbuniyaan markii dadkan ay innovationka ama aragtida ay la imaadeen ay waxay ku dhiirigeliyeen in qofkan hore uu u socdo in qofkan nolosha uusan ka qoosan aniga hadii aan Soomaali qofka markuu oo la yimaado aragti hadii qofkaas aan ku dhiirigelino in uu hore u socdo
إنه سن قوسنن إنه آمن وحي والب إن يسور تقل كيهين الله سبحانه وتعالى أكتسى قفكس وجلسنا مركه وحاربا إن أدين شيء وحاوش قيسا إلهي درتيس بلس ديردها سارن كومبتيشن أما ترتن هكعب سنن حرفدة آهي زيد قف هايو قفكاس إنو كاهرمرو أما إنو كعريريو لكن وحاوش قيسا إلهي درتيس وحانوص عطاوري وحانقونا ساقف قول قاره وما سنتين وحامرنا قابيه وقدم بي برنامج كينا إن ولا شريان وحاربا إن إكليا إن أي لانيرتا مقالة مقدشة كعوستو إن دانيال توه حبرت إسكولات كجامعة لها إن إكسو قب جران برنامج كذا بريق دعاية مع كهانو أكاديمي وطريقة إنه كوب بيجن تعيشان يتوان كماج لو بكون سديد يتوان استقال كساعة مع كانوا وحوي هاي جامعة بلازما قيبت بنادر أم سيبيانو وعكلوا تودوي هاي جامعة العمرة أما جامعة الجزيرة قيبت إنجنيرينكا مركا إن قيبي أقدم برنامج كامرينا وحربا إنا صعبت هذا لو ذاك تفرين هذا إن وعيقلين تهذا وانا ذا إن قبلها إن أول شيء تد إن نلاش إسن كقو سنين إن أي آمنان وحول بين يصير تقليهين قف صومالي أه هذا مسلم أه آمن سن بقول كي بقول إن إلهي هذه أركتي أولي ما ذا أركتي ليسا إسن داوعين دقنك إسن داوعين دينتا وعد هاي سجاشن سجال بقول كي بقف قص إنه نقول على قف قولي سنة أما نقول شيء سك جارا يمل في عن marka waxaan rajaynaa in in friintaada ay kaga codsanaysid dhalinta magaalada Muqdisho in bari ay ka soo qayb galaan barnaamijkaada in si barnaamijkaas uu kuugu noqdo dhiirigelin buu kala tan aw soo saartid in baniga waxay bari u sameeyaysa buuga ah hageyn gurigaada guuldaro waxay u sameeyaysa buuga ah hageyn gurigaada guuldaro hadii markii aan dhiirigelinno waxay soo saari kartaa buu kala to oo ka hadlaya nolosha habdhaqanka wanaagsan guusha sida loo hortago guuldarada استرسك أيو فريستريشن كسيد اللوير أيو بوكر لا يسوسار كرتا لكن قرمه سوسارة وحين سوسارة مركان أنا yes you can ها أديك وأودا وحتى قف هالأبورك يا أركتدا إلي ما ده أهمت صحة قولي سنسو مرك ميدس أقصو جيدنا ويسك عدها إن قولي سنس أما قف كاس ويسك عدها إنه قولي سنة رج يدوم روحيه لكن قف كمركو أركتلا إما هذه فرصة أقصي وينو استاج كأقصو بندق لها ama goobti oo ku soo bandhigi laa niyadna aan kaga jabino in uu san aheen qofkii saxda ahaa ee buug soo bandhigi laa qofkii saxda ahaa ee quraan noqolaha qofkii saxda ahaa ee ganacsada noqolaha qofkii saxda ahaa ee gabiilaha qofkii saxda laha saxda ahaa ee la imaalaha aragtidii fiyoobeed oo wadankiisa deegaankiisa dadkiisa wuxuu kaga bedeli karo hadii qofka intaas aanu u sheegin oo aanu ku dhiirigelin wuxuu noqonaa qof isla hadla ama kaliya is dareema cariiri frustration stress marka waxaa cudsana قفل بو ما أنت داونا اللايف كنا، أما قفل بو صوماله، هدي على كل أنت قف جرب أباهن، وحقبه، هدي آدن أودين إنه وحقبتي، وحكل هذه سادتك وحقبة كره، والله بدرس أم بس، هدي أديك وحقبة كرتيد وحقبه، هدي آدم وحقبة كرين، وحقول هذه سادتك وحقبة كره، قف كسر حنقنا قف سكسسفول أما قف جولست. ده بظن وحجر هم وجرين القرآن نقدان، لكن. استها حقيقة بلاودا، أما بوجي بفلاش كويست. إن أنا دتك وحندير أبوج مركي عن قراء ليرجلين تأه، وان إيب جيا. والله وان ده لاسان أوريجنا. محاو لعج مكر هذنا، وحنكر هذنا قفل بوا بوجي جا أقريو إنه كهلا، ووح والبوا أسج أجر وكسر دينه أنا يقصده. مر بوا أقريو قف كاس وكل رقم وح يا بع مش كقرا. أجر اللي يقرأه. مرك وحنا ذلنا هاي إن أقرية بوقت قرآن نقضى سود وهذا إن وحن جاء على ذكر إن قرآن نقضى بقص مرك أوح أركي ست مر والبو وحكو قلنا لي وح أنا قوش وح يقول لي قول يا نجار ما شاء الله قول أدو يا نجار نورش عدين قط حاجة آخر ذا الحمد لله قول نجار أنا من سنة والله عقلي ما شاء الله إلهي أنت قفل وقسي الحمد لله ما تبيش ده قف دبالة قف سانة قرآن من خن كرتيد نيدا ما بيسك دلبه قف الدنيا ده جوه هستين أنا هاي هم جيجا إن أنت الدنيا ده كنا الله يهرمك جارت محيي كدوريهن سقال بلا ذكر إيشين سقال بلا ذكر دلت مركز كده يرجلي نادت كاس كده بتكت هدي هذا كده بتجن حتى ليفل كه هو سيما لكن أنا ليفل كأرز جينا سو ما الدنيا كرتان جعله والله فلك وقصر الدنيا ده
إن والله دتك ما أنت دوني ذي وجوه هذي أي تاريخ نولد كده كذا شيء كيان همي أكو جلاء مرك همي جا إن كهير جلسو ودتك ما أنت أتسلى ذا ما أنت دوني ذا إن سكس فول كيهن لا شيء كيسو ويدي سيابة حالة ذا مر حالة ذا وصام القفة اللي بعده صام مر مرت دوني ذا مجرو أما كودن بيس أما هكوه رز وأين أدمرتا مرك حان ذلاي هاي سود وهذا مر وبس كل رجليه إزجرب قلا ما أنت دي هذا كل جاي يقول سنة كل جاي ما أنت وحول والبعنا ما يا صرت قلا مكون خلاص because إن همي جاء الله هاد وتكني جب سا سوهم بروح كان خنايا لكن مكادت كلا عاوز دتك كلا دعاء ذي أبو ملك على صوب بحيدا هذي عندك كور عليك كل جاي قرآن خنايا قبل أصل ما ما بتوسع سيد وحلاه قرا سيد بندق بوقت الله سمس تمتوسع كل جاي زمان سنة يا أي معنى لكن قفل مركا أنا ما أنت قف ما أنت حفرت ذيك سوق قبل قال مركا بندقه كلا أصله قف ككلا تمارو وصل ذي سنة أكثر ما ذو حسكم أقول وحسكم أقول هذا إزقرب قلا على شيء سو شقاي استهنا خنا وحد نقطع قف تدق وشقاي دنت وشقاي ضل كنا وشقاي مركا حن ذا لا يهاي إن ولا ليه أنت إذا كير القرب قبطة أنا وحي كير إذا القرب قبنايا ما أنت الحمد لله هرمك عن جاري إلها أمات علنا إن وحنا كلو ماشي أقوم هاد علينا يا صحافة دمان ما تبرامش كي مان تدي إن باهين لهن بي بي سي الجزيرة إن تي في كان يونيفرسال تي في إس إن تي في سومال نيوز هذا اللي ذكوا قوم هاد علينا يا مقدشة كابل أحمد زواج كده مانتي تذكي قرب جلاتين إذا عدا مسلكو بكرة إذا عدا مقلكا إذا عدي يقول رسي ورست وريدي ودنا أيقنا هذا قوم هاد علينا أنت كلاي ولا ستنا هذا نوم هذا إلني، صوم كوب كرا، لك هذا وما سنتين، إن وحنا ذلاي هاي كعم فرن كسر دوا هذا قلب فرن، مرة وبس دي رجلي إزقرب قلب، وحول بعض سمين إنسان، واحد كوف كرتا قتلو محاكا سو جردون، هذا لا في خسلاق إن أنا في خسلاق دم فيرها جو حيلا، معناها وحول بهذا الكفير سيلا دها، إن حد أنا هذا ثقة دنو عبتو، مرة وبو. فيرها جو حيال عن برميا أطفع عسا وقص حنسا لكن هذا الوب أما استيب والب أتسمين نسيت هذه القلب يا كده جسد وفكرت مكو هبوي يوم حنا تسميست أجزت لو ذي هبون ذا سمين مركا حنا ذلاي هاي ألاف so much سومالي وين والب الدنيا تك جوكتن وبحجر دي اسماعيل هذا وما سنتي دمانتي قرب كشي صومالي مصر كوب كرمان داد او حاجر المانت اسوع اوي تلفن تيك صوب عن العقل صدر لكن انا مقعود مانت شيكر محيقو صدر العقل تس انا حقوق بصلاه هرملكو قارب ما دام انا قبر صومالي مركا هذا وما سنتي احمد زواج ادنا هذا وما سنتي thank you كسولي والي اقب قبل يوم انا حاجر ان هل قبل يسميه حرن مدي دلك ينوم بتحوالو قضية حرن مدي دلك ينوم بتحوالو قضية حرك إسلامكم مدي حاجة كمرية معناها قفل معناها مو هرمر مو أقول دلك حرك إسلامكم حاجة كمرية معناها سيد الدين تمو رقمايو أو الدين تنفر تمو رقمايو مدي حفيز إن حفيز إن حمانتي حنتو حفيز سفرة من حفيز ك حنتي حمانتو من حفيز سفرة يا إن وسدح عري حنا مدي تلك إنه مد حواله قضية حرك إسلامكم مد حاجة كمرية حوله للسحر ومد حركها كفرية حرك إسلامكم مد حاجة كمرية حوله للسحر ومد حاجة كمرية حنتي حمانتو مد حفيز سفرية وأفرت أريد الدنيا اللي قاعد استمع حنتي حمانتو مد حفيز من سنة قبيالد وحيابها إذا بتدرن فاش حن وقص منايا من الدينتكم ما بدك ما حاجة كمرية مد ذلك إنه هرمرة كسور جداية توبياني قال أدويه كجذنها مد بسيو أخمية حوالي لسوحر مد حركة كفرية مركة البرامج سوحر عرتو ذلك هاجع مدد كهاج هرمرة أدوني يستو مد أنتو كذا ومرة جدار كفر فرية بين ما ولا ريال مركة هذا ما سنتي وقبل قبل دي يقول قلنا دي برامج كنا عاول لايف كها إن برامج كسور قبل قبلينا إن كلي وحرب عنا شيء een bandhigga buuga een rayaan ah hageen gurigaada guuldar wuxuu ka dhaca macaadka Hana Academy iskuulkana wuxuu u dhaw yahay jaamacadda Plasma qaybta Brandir ama Sebiano marka dhamaanteen aan u tagno aan u caamirno aan soo gadano buugta si ay u hesho dhiirigelin birin ay u soo saarto buug kale to buugtaasna aysan eeno aan faacan
marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hal uraah oo ah hadii adiga sabab aadan u noqon caawinta nafsadaada ma jiro qof dunida ku nool oo sabab u noqonayo caawinta nafsadaada. Waa mahadsantiin. Thank you very much.